wafdi ka socda qaramada midoobay isugu jira saraakiil ammaan iyo injineero ayaa maanta gaaray magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug si ay u kuurgalaan xaaladda nabadgelyo hanaanka u shaqayn karo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Warkaasi waxay noo hayo wariyahayaga Ibraahim Xaashi Cusoble. Wafdigan oo ka socda xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug. Wafdiga ayaa isugu jiray saraakiil, ciidamo, injineero iyo weliba howlwadeenna ka shaqeeya xafiiska qaramada midoobay, waxaana wafuuddu ay qiimeyn ku sameynayeen amniga garoonka iyo garoonka in ay ka wadadin karaan hal mar dhowr diyaaradood oo ah kuwa qaramada midoobay ay leedahay. Wafdiga ayaa indhaindhayn ku sameeyey qeybaha amniga garoonka iyo weliba sidoo kale runway-ga diyaaraduhu ay ku cararaan, waxaana ay sheegeen in garoonka ay laba diyaaradood oo waaweyn hal mar ay ka wadadin karaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in amniga garoonka uu yahay mid wanaagsan, isla markaana loo baahan yahay in la sii kordhiyo tayada dhinaca amniga ee garoonka lagu sameynayo. Wafdiga ka socda qaramada midoobay ee maanta yimid magaalada dhuusamareeb ayaana garoonka kula kulmay shirkadda gacanta ku haysa maamulka garoonka oo horey lagu wareejiyey. Waxa ayna faahfaahin ayna xaggooda ka siiyeen garoonka inuu marayo heerkii ugu dambeeyey oo dayactir gabagaba ah, isla markaana la rajeynayo in dhowaan xariga si rasmi ah looga jaro. Xareed Macalin Axmed oo ah gudoomiyaha shirkadda gacanta ku haysa garoonka ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey wafdigan oo ku koobnaa garoonka diyuuradaha ee magaalada dhuusamareeb, kaas oo aan gudaha u gelin magaalada, waxaana wafuudda ay warbixin ka siiyeen garoonka sida uu u shaqeeyo iyo weliba ammaankiisa. Runti waxaan kala socnaa diyaaradda UN-ka ah inay fiiriyaan oo cabiraan ogaadaan airport waxa uu baahida hadda u baahan yahay sida looga soo goy soo degi karaa diyaaradaha kala duwan oo xabirka ama dadka qaada ama qalabka agabka UN-ka ama maamulka siday uga soo degi karaan. Waxay qiimeeyeen runway-ga, waxa kale ay ka soo degeen parkinka diyaaradda. Parkinka diyaaradda ayay dhigteen, marka si fiican u qabeen, waana isfahanay, waana noo sheegeen inuu shaqada intii ugu fiicnaa la sameeyey. Wax yar oo yar oo dhammaystirna yar u baahanna aan ku dhammaystiri doono berito insha allah ilaa caab. Qoladii timid maanta oo UN-ka ahayd waxay si buuxda u confirmgareeyeen garoonka in la isticmaali karo, lagana soo degi karo nooc kasta, qaybta parkinka iyo qaybta runway-gaba, si fiican inay uga soo degi karaan diyaaradaha. Wafdigan ka socda qaramada midoobay ee maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb ayaa hordhac u noqonaya wafuud kale oo caalami ah, kuwaas oo la filayo inay ka degaan garoonka Ugaasnuur ee magaalada dhuusamareeb, halkaasoo la filayo in dhowaan uu ka qabsoomo shirka dhammaystirka heshiiskii dhex maray maamulka galmudug iyo maamulka gobollada dhexe. Waxaana muddooyinkii dambe garoonka qiimeyn ku sameynaya injineero iyo weliba sidoo kale kuwa ka socda xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya, waxaana qiimeyn ay ku sameynayeen amniga iyo weliba sidoo kale in garoonka hal mar ay ka wadadayi karaan laba diyaaradood oo waaweyn oo ah kuwa xamuulka qaada. Ibraahim Xaashi Cusoble, Somali Cable, dhuusamareeb.